gudoomiyaha xigeenka gobolka Murujaa xisbiga mucaaradka ee wadani wali Cabdi Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku baaqay in sharciga la mariyo taliye ka tirsan ciidamada Soomaaliland ka soo dhaweyn sheegay in dhalinyar ku shaqeysta darawalnimada laga helay xanuunka HIV AIDS kuwaas oo ku dhaqan magaalada Hargeysa geesta kale wuxuu dhaleelo jeediyay wasiirada xukuumadda Soomaaliland wuxuuna sheegay inay gucla orod ugu jiraan sakadi ay siin jireen garacsatada waaweyn ee Soomaaliland dadka danyarta isla markaana iyagu doonaya inay qaataan horsiyada dadka wada uga argagixin ayaa anaguna uga argagaxnay runtii Soomaalidu waxa ku maamahdaa cadceed makhrib oo xilli roobaad joogta iyo carmali meherkeed midna lagu degdego marka arrimaha khatarta inta badan waa la iska ilaaliyaa oo laguma degdego iyo taliye waxaad moodaa inuu arrintaa runtii ku degdegay hadday jirtana runtii inuu sheego may ahayn sababta iska daa wadamada muslimka ah kuwa gaalada ayaa shan qof oo wada socda AIDS laga helin marka arrinta aanu ku leexo xogtaasi walow aanu shakhsiyan markii aan codka taliyaha dhageystay aanu isqanciyay inaan warkaasi wajirahayn haddana nasiib wanaag waxa beeniyay isbitaalkii guud ee magaalada Hargeysa iyo bankii dhiiggu labaduba way beeniyeen waana runtii wax laga xumaado taliyuhu wuxuu ku gafay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland buu ku gafay waxa uu ku gafay dadka uu ku sheegay ay dhiska inay qaadeen ahaa dadka tagaasilayaasha oo u badan dhalinyar runtii mustaqbalkoodu imika soo kacayo noloshaba cusub tahay in la calaamadiyo oo hablihii yidhaahdaan guursanba mayno mar hadduu tagsilayo ay dhisbu leeyihin ayay u dhowdahay marka qoladaana runtii wuu ku gafay qaranimadan uu ku gafayo dee waxa la oranayaa ummadina weydiinaysaa waddanka shan qof oo wada socda AIDS laga helay imisa bil AIDS imisa AIDS qabay deerta dadkuna isweydiin doonaan marka runtii taliyahaas ariga uu ku gafay hase soo dhaweynaynaa beeninta ay beeniyeen isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo maamulkeeda runtii aad iyo aad soo dhaweynaynaa waxaana jeclaan lahayn hadday suurtagal tahay taliyaha in talaabo laga qaado sababtoo ah maanta anigoo mas-uul xisbi oo mucaarad ah xog aan jirin oo intaa leeg damage-ka intaa leeg ummadda gaarsiinaysa haddaan la wadaagi lahaa waxaan aaminsanahay inaanan sharciga ka baxsadeen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u yaalla waxaan aaminsanahay sharciga aniga ay xidhay amba ay xidhi lahaa horena runtii ay xidhay inaan aniga iyo taliyuhuna u sinaano taliyaha lasoo qabtaan runtii aan u codsan lahaa haddii dee oo caddayn helana oo isagu caddeeyana iyada lafteeduna waa faa'iido oo masiibay nagu soo socotay dee ilaahay nooma keenay in laga hortago ayuu dee noo cadeyn lahaa marka horta taliyaha waxaan oran lahaa dib arrinkiisii ha loogu noqdo waxaad ogtihiin xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland xilligan aynu ku jirro oo xilli aad runtii wax xasaasi oo adag ay tahay siyaasaddu aynu in badan isla soo cakirnayn xaaladeena dhaqaalo iska hooseysa dagaalo runtii waddanku soo maray colaado qaar imika taagan yihiin baa waxaa keentay runtii dadku in aad iyo aad ay xaaladoodu hoos ugu dhacdo waxaa jira niman ganacsadayaala oo ilaahay wax siiyey oo tijaara oo xilligan aynu ku jirro xoolahooda sake ka jara marka xoolaha sakada ay ka jaraan halkii uga dhiibi lahaayeen dadkii sakada u qaabilsanaa amba culimadii runtii u xaqsoori lahayd ummadda ayaa waxa uga horreeya wasiiru marka xukuumad wasiiradeedii ay sake urursanayaan baa wadanka joogta nin baanu saaxiib nahay runtii aana jeclay inaan magacaabo baanu israacnay deetana nimanka tijaarta waaweyn ilaahay baa subxaana watacaala weyn oo waaxdi ayaanu anagoo si alla u kaftamayna inanka ayaan kuli warorta maan u joogin ninkii aad u shaqaynaysay maan u joogin deetana waxaan kuli waraniyo waabu joogaaye inta badan guriga ma soo dhaafo waxa khaati naga dhigay bil wasiiru aniga runtii caqliyan way igeli weyday nin wasiira ayaa sika doonanaya way igeli weyday oo runtii waxa rumaysan waayay bay noqotay laakiin ninkaas wuxuu ii xaqiijiyey ninkaa tijaarka xafiiska wuxuu u fariisan leeyahay buu wasiir sika doonaya kuwa iman oo markuu doono wuxuu ku leeyahay waxay oranayaan buuri annagaa qaybinayna ayay u socdaan buuri laakiin annagu waxaan aaminsanahay buu yidhi nimanka wasiiradii inay iyagu qaadanayaan marka nimanka tijaartaana waxaan leeyahay
والإلهي سبحانه وتعالى سياد قول لواتان بشان خير كبضان بركيسان وحن الله تشارته جمهوريه سومالي لان ددكي نهوسو ايغا وحا حولها حوليه نكاقو اي امر كإلهي فلي نسان سيدا عادو فليو ددكا اي كوبا حيصو سيان الله اي تلاغ دسان رنتي ميي مغالبا داتسان اي هريرينا داتسان سيا وهو ايغنا إمسا ويسير هبل كوك هاني إيا إمسا عدو دوانيسا إيا إمسا إسحكتان إمسا إسحكتان داتو حق صور إنتا تشاركتهين إنتا كوكو حقلة إنتا قرآن كيا حديث النبي عليه الصلاة والسلام أي كوكي ديسا مربان لها قولة حكومة دانا وحران لها حدي إذن كومة دي عدو قبو ويدين حسبك كل مياتين إيا حكومة دي سعداء ومن إذن كومة دي عدو قبو ويدين وداتو أي قاة سوق ودادان إياه وأنا أركن أن الحمادة كم وقت عيدا كقارن كتشمولي ده سبلا كودي صور دعوة عمي يكودي أقون تهاي أقون تأكيد تجد الحمادة كم وقت عيدا أركنه ومدة عد كم سؤال كهذا عد حبوك سؤال كير ويدين وقارن كنا يدقي يدقون مقاي هاي قارن كتشمولي ده سبلا لأن يدقي يدقون مقاي حسب كل مية ويه وجانكو يدقي يدقون مقاي هاي وإن الله وردت كسكذا ونقعوننا سكذا قلت شرط بحنا صون دحلا شو تاجنا الله بتحاسو سكذا ونو نبت قلي يدك سيا إنما كانت شرط السعد على ضفة وقايبيان حبطر مثال ورسم سعيد علي ورك وربهنت SBC مقالة هرقيسة.